بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وانا مستر غوريولي وحان الى سو دواده مانت وحان جيدوك اهي ارمها بانبحا اول رجينا بريتو 13 بشان جانوري انو كدعو غوبلكا بنادر مركه هور انت تاس او غودغلن وحا ربا انا كتعسييو دباتدا اما قرح مانتا كسو غاري امده سوماليت غوبلكا بنادر خاصه وحان ربا ان ان سي غوني او تعسييو انت كو دمتي اهل كودا ان الهي او سيو صبر اي ايمان سيو ايو داتكي كو دنتن وحان الله او بريا انو كوارابي جنات الفردوس انت كو داو عماتن الهي وحان او بريا انو داو عودو او كاليغو ميت فضود او كاليغو انت حانتدو دو كوبا بادن وحان الهي او رجينا انو بدل كودو او سيو ميت خير قبا او كبالن وحيو مركي هور اي هايستين ايان او رجينا يا هذا وان فيرينا مركا ما دام او مروال بقرح صور لابتو وحا اوغاتان قرحيدا وحا واي ان او اه وجرو غابسي حقا arimaha abniga ayaan isleeyahay aan markii hore aan fiirino waxaan aragnaa in gobolka banaadir oo eegana leeyihiin lama banaan bixi karo oo waxaan aragnaa cali yar iyo ninkii yiraahdo gudoomiyaha ee gobolka banaadir Mr. Omar Finish markii hore waa inaan ogaanaa gobolka banaadir ma aha maamul goboleed oo sharci ah ma aha hadana uma taagno maamul goboleed ahaan uma taagno sababta waxa waa Omar Finish wuxuu ku imaaday waraaq lagu magacaabo oo degreeta madaxweyne ayuu ku imaaday balse ma aha nin oo ah awood oo haysta ma aha laakin awoodiisu waxay ku xiran tahay oo hadii la fiiriyo arrimaha amniga waxa iska leh wasaaradda amniga ayaa iska leh oona wuxuu hoos tagaa dawladda ayuu hoos tagaa ma aha nin shakhsi ah u taagan sida gobolka banaadir ma aha si maamul goboleedna ma aha umana dhaqmi karo hab maamuus oo ah sida maamul goboleed umana dhaqmi karo sababtoo waxa way nin digreeto ku imaado qodobka 9 dastuurka Soomaali wuxuu leeyahay hadii maamul goboleed ahaan loo aqoonsanayo gobolka banaadir taasi waxa ka hadli karo baarlamaanka ayaa ka hadli karo marka aan fiirino Omar Finish wuxuu hoostaga wasaaradda amniga ayuu hoostaga hadii ay noqoto wasaaradda amniga haday noqoto ama arimaha amniga lagu hadlayo wuxuu hoostaga si deereg sida sharciga uu hoostagaa wasaaradda amniga ayuu hoostaga ninka cali yar hadii la fiiriyo xagga sharciga wuxuu si toos u hoostagaa wasaaradda amniga ayuu hoostagaa balse waxaan aragnaa cali yar qoraal uu bartii soo dhigay oo ku tilmaamay waraaqda uu soo saaray wasiirka amniga inay tahay qof shakhsi oo maqaayad hotel uu shaah ka cabay oo receipt loo keenay taasna waxay qof ku tahay nidaamka dowladnimada ay qof ku tahay aan markii hore aan fiirino aan qof walba oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu banaanbaxo wana si sharci ah uu ku banaanbaxo ah in uusan hay'adaha dawladda uusan ka qaadan karin fasax maadaama dastuurka Soomaali uu qeexayo qodobkiisa 20-aad oo qeexay wuxuu leeyahay qofka muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu banaanbaxo isagoo aan weydiisanayn ogolaanshaha dawladda uusan weydiisanaynin balse aan fiirino marka aan wax la yiraahdo waajibaadka muwaadinku uu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu leeyahay waajib ayuu leeyahay sida waajibaadkiisna waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka ayaa ku qoran tahay midkan waa mid oo ah kumeel gaar laakiin oo waxa la ansixiyay 825 oday oo la isku keenay 2012 ka ayaa ansixiyay in uu noqdo mid kumeel gaar ah ay dawladda ay ku shaqeyso midkan ayay noqonaysaa balse laakiin waxaan kala ogaaneynaa dalka inuu dawlad ka jiro ama san dawlad ku jirin ama uu noqonayo dal uu yahay inuu ka jiro xaalad dabiici ah xaalad dabiici waxa loo jeedaa waa dal aan dawlad ka jirin balse dadku u dhaqmaayaan xaalad oo ama luqad english waxa lagu yiraahdaa the nature of state wuxuu noqonayaa xaalad dabiici ah in lagu nool yahay balse tan waxa kala ogaaneynaa berito in ay noqoto hadii ay ka waan qaadan waayeen ama ay ka joog waayeen ragal yiraahdo gobolka Banaadir waxa ay wadaan waxay tahay waxay liida ku tahay arrimaha amniga ayay ku tahay aan waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed laga rabo ayaa waxay tahay hormari mabda' isla xisaabtanka qofka muwaadinka waxa la rabaa inuu hormarin karo mabda' isla xisaabtanka iyo talinta sharciga sharcigu waa inuu taliya ayay tahay qodobka 42 farqadiisa ee waxay leedahay waa inuu jiraa isla xisaabtan haddana waa inuu jiraa talinta sharciga taasi waxaan ula jeedaa waxay tahay hadii dadka banaanbaxyaasha ay weydiisteen wasaaradda amniga oo fududay inay banaanbixi karaan oo ruqsad u siiyay walow iyadoo laga rabin inay weydiistaan ruqsad balse waxaan aragnay social media ku aragnay in la siiyo waraaq oo ah in ay banaanbixi karaan taasi markii waxaan leenahay gobolka Banaadir waa inay ka waantoowaan aysan arimaha amniga faraha la galin tan markii waxay keenaysaa hadii farax loo la galo arimaha amniga ah taasi waxaan aragnaa laba qayb oo dawladda oo kale ah qaybna waxay diidaa in uu dhaco banaanbax ugu dhaco sababta hadafka uu diidaa banaanbax ayaa waxay tahay in halkaas lagu muujiyo cabashada dadka gobolka Banaadir ay tusaan dawladda inay tahay dawlad weakness ah oo ku xad gudubtay waxyaabahi dadka gobolka Banaadir ay ka sugaayeen
marka waxaan leenahay tan marka waxay keeni kartaa in loogu faa'iideysto qolada kala diidan in ay noqdaan qolo oo faraha la galaan xasilindo xasilooni darada amniga ah inay qayb ka qaataan ee ay abaabulaan waxyaabo xas oo keeni karo in uu dhibaato ay keenaan maadaama ay yihiin qolada diidan banaanbaxa marka qayb waxay ka noqon karaan amnidarada ayay ka noqon karaan gobolka banaadir ayay ka noqon karaan qaybtaasi laakiin haddii sharciga uu jiro waxaa la rabaa dadka gobolka banaadir inay noqdaan waajib uu saaran yahay inay noqdaan waay maadaama ay yihiin muwaadin aan fiirina qodobka 42 farqadiisi h waxay leedahay noqo canshuur bixiyaha wanaagsan si uu ugu qayb qaato kharajka dowladda si waafaqsan awooddiisi iyo warbixineed iyo sharciga marka qofka waxaa laga rabaa wuxuu yahay noqo haddii qofka oo gobolka banaadir loo diido inuu banaanbaxo oo ah xoriyadiisi dastuuriga ah dan taasi waxay keenaysaa in uusan noqonin muwaadin oo waajib ku ah inuu bixiyo canshuur ayay noqonaysaa tan marka waa dastuurka ummadda soomaaliyeed ay dhigatay waa heshiis bulsho oo heshiis ku yihiin waaye adigoo haddana canshuur bixiye ah haddana lagu diido xoriyadaada waxay keenaysaa in aad waajibka ku saaran waxay noqonaysaa sida dastuurka dalka soomaaliya uu qabo in aad canshuur bixin ayay noqonaysaa balse aan fiirino haddana isla qodobkan 42 farqadiisi f aan fiirino farqadiisi f waxay leedahay noqo qof aqoon u leh qodobada dastuurka si daacad ahna u taageero una difaaco dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalo haddii oo qofka muwaadinka waxaa laga rabaa inuu noqdo shaqsi oo dastuurka yaqaano inuu noqdo haddana inuu noqdo qof oo ah inuu difaaco dastuurka haddaba sidee ku difaaci karnaa dastuurka haddii aan dhahno gobolka banaadir wuxuu noo diiday in aan banaanbaxano laba mid ayay noqonaysaa mid waxay noqonaysaa haddii dalka soomaaliya maanta uusan ka jirin maxkamad dastuuri ah oo uu qofka inuu tago maxkamaddaas ka dacweyn karo gobolka banaadir sida caliyare iyo ninka la yiraahdo cumar finish oo la yiraahdo waxay noo diidayaan xaquuqdeeni dastuuriga oo ah in aan cabirno dareenkeena ku muujino khaladaadka ay dowladda ay samaysay dan go-aan waxaa gaari karta maxkamadda ayaa gaari karta balse haddiise maxkamad aysan jirinna dan dastuurku wuxuu stiil uu waajib uu siinaya qofka muwaadinka ah in ay soo banaanbaxaan ayna istaagaan ay markii hore ku cabiraan banaanbax nabadeed oo ah in ay tusaan in ay yihiin muwaadin soomaaliyeed oo banaanbaxayaan difaacanayaan dastuurkooda kuna difaacanayaan waajibka uu dastuurka u qabo iyagoo muujinayaan cabashadooda hadday noqdo tabeelooyin ay noqdaan oo banaanbax nabadeed haddii taasi ay dowladda ku jawaabto marka awood ay ku jawaabto oo ku takarfasho awooddeeda dastuuriga ah then waxaa imaanaysaa in loola xisaabtama ayay noqonaysaa taasi marka waxaa ka dhalan kara inay dalka uu sii galo markiisi hore dalka wuxuu ku jiray wax la yiraahdo constitutional crisis wuxuu ku jiray xaalad dastuurka aan la isticmaalin uu dalka ku jiraa aan fiirina marka haddii qof waliba hadda haddaa fiirino wadamada aan ku noolnahay waxaa aad loo ilaaliyay dadka muwaadinka waxay xaq u leeyihiin inay cabiri karaan fikirkooda ay cabiri karaan si nabadeed ku banaanbixi karaan haddaa fiirisid hadda wadamada aan joogno waxaa lagu jiray waxa la yirahdo COVID-19 ayaa lagu jiray maadaama COVID-19 ay jirto dowladda waxay soo rogtay sharciga ayay soo rogtay sharcigaas markay soo rogtay waxay dhaheen dadka guryooda ku ekaadaan balse haddana waddankii waa looda furay maadaama COVID haddana uu dib usoo laabtay balse bulshada waxay ka digan in ay dowladda aysan sameynin waxa la dhahay restriction aysan sameynin balse dowladda waxay ilaalisay dareenka shacabka ayay ilaalisay waddanka laguma soo rogin waxa la dhahay in haddana dadka lagu celiyo guryaha lagu celiyo way ka joogsatay dowladda iyadoo ay ka cabsi qabto dareenka shacabka inay soo banaanbaxaan banaanbaxaasna inuu ka dhashto dhibaato badan uu ka dhashto ayay ka cabsadeen balse afiirina marka waxaa jirta wax la yiraahdo awoodda qarsoon ee dareenka waa maxay awoodda qarsoon ee dareenka haddii uu falcelinta ay keeni doonto wax ka yar waxaad rabtay kasoo qaad for example waxaan rabaa inaan wax falcelin inaan sameeyo balse falcelintaasi waxay keeni kartaa wax ka yar hadafkii aan lahaa waxaa lagu amrayaa in aad ka joogto marka waxaa leeyahay ninka cumar finish iyo cali yare haddii uu yahay awooddooda qarsoon oo dareenka tan marka waxaa waaye buug aan hadda akhrinaayo oo waxaa la yiraahdaa awoodda qarsoon ee dareenka maadaama awoodda waxaa laleeyahay qofku waa inuu ilaalin karo haddaa falcelin aad sameynaysid waa inaad ogta falcelintaas waxa ay keeni karto hadday tahay hadafka aad ka lahayd wax weyn balse uu keenaya waxyar waxaa lagaaga digayaa in aada sameynin balse aad ka joogtid marka waxaan leeyahay raggan oo gobolka banaadir haddii falcelintooda ay tahay in ay yiraahdaan banaanbax waan joojinaynaa balse halkaas ay ka dhalin karto wax ka weyn balse waxa iyaga ay sugayeen dhibaatada ka imaatay marka waxay noqonayaan mas-uuladooda iyagaa garabka saarnaya haddii shaqsiyaad xaggaas ku dhintaana iyaga ayaa loo haysanaya iyaga ayaa maxkamad lasoo istaajinaya balse afiirina ninka la yiraahda Plato wuxuu leeyahay 2000 waa Asian Greek wuxuu leeyahay
dadka waxa ugu wanaagsan inay noqdaan ama xukumi karaan waa dadka philosophy oo ah sababta waxa dadka philosophy waxay dad aad iyo aad u jecel waxbarashada ama aqoonta oo u jecel ayay yihiin balse waxa la rabaa dadka xukunka marka loo dhiibaa inay yihiin dadka best qualified oo guide inay yihiin dadka aad iyo aad oo qualified ama u hormar inay yihiin waay sababta waxa waay dadkaas waxay jecel yihiin in ay bulshada ku hormariyaan xagga aragtida iyo fikirka iyo aqoontooda ayay noqonayaan balse haddana same time Plato wuxuu ka digay uu leeyahay and democracy hada aragtana waxa waay waxa mar walba u fudud dadka jahiliinta inay u xukumaan ayay noqonaysaa tan maanta ana aragno wasiirka oo amniga oo soo rogay ama uu fasaxay dadka inay noqdaan dad oo ah inay banaanbixi karaan balse kuwa ugu hooseeya ay leeyihiin dadka ma banaanbixi karaan taasi waxa waay wuxuu ka digay Plato ayay noqonayaan balse afiirin 1880 dalka Mareykanka waxa jireen state kale yiraahda Philadelphia inta aysan ku beereen federaalka waxay ahaayeen bulshada dhan magaalada Philadelphia waxay wada sameeyeen dadka dhan waxay jeebka ku wateen dastuurkooda ayay ku wateen si ay u ogaadaan xaquuqda ay ku lahaan doonaan dowladda federaalka Mareykanka marka xilligaas la dhisay ay ku lahaanayaan si ay u ogaadaan bulshada dhan waxay jeebka ku wateen dastuurka ayay ku wateen marka waxaan u sheegayaa dadka gobolka Banaadir waa inay ogeeyeen dastuurka ay akhriyaan dastuurkan waxa waay sida aniga ahaan aan u arko waxay tahay based dastuur ayaan leenahay oo ah xeer hoosaad oo ummada Soomaaliyeed isku raaceen waaye balse dastuurka habkiisi waxaan lagu heshiiyey haday la raaco waxaan haysanaa based dastuur ayaan haysanaa oo ah in lagu kala baxo lagu kala xisaabtamo ayay noqonaysaa balse waxay u eegtahay tani ummada wili in ay ka gaabinayaan balse maanta waxa waayay ninka yiraahdo Cali Yare sidoo u hadlaya badana waxay tahay waa wax liida ay ku tahay dowladnimada waay balse waxa waay Cali Yare waa la iska hormariyay waa iska soo hormariyay balse dhibaatooyinka waxay ka taagan dadka gadaal ka taagan oo rabo in uu dalkan fowdo ka dhaco ayaa ka dambeeyaan kuwaas ayaa ka dhaxlayaan wana waxa waajib ah ummada Soomaaliya ama kuwa gobolka Banaadir inay kula xisaabtamaan ayaa waajib muqaddas ah waan iga soo qoray waxaan ilaahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.